waxaan ka soo jeeda gobolka wardheer Itoobiya ni Itoobiya dadka Itoobiya baan maanta waxaan qabaa si xasan sheen ugu dhigay waa sheeke taariikhda baa yeelan doonta dagaalka 77 waa ku jiray yaa ciidanka daraawishtaan ah ciidanka kaaruun waxta kulayay baan dhagax buur ragay 12kii Juulay waa baa 12kii Juulay shan taala ka reebi kartaa ninka yaa nin aad iska celinin oo aan taas ka reebin kaami cashmi aniga waxa la yiraahdaa maxamed ciise xuseen waxaan ka soo jeeda gobolka wardheer Itoobiya ni Itoobiya dadka Itoobiya baan maanta waxaan qabaa si xasan sheen ugu dhigay waa sheeke taariikhda baa yeelan doonta lama arag madaxweyne wasi soo dhaweeyo roog xun loo dhigo roo fadhi xumeeyo laga sii jeesto lama arag haddii taas u dhacdo markuu arkay meesha waxa yaalla uu soo noqon jiray fadhiga uu leeyahay ku soo noqday yurdis dib soo qaadi jiray gurigiisa ku soo noqon jiray walis way madaxweyne wasi wasi wal wadiin xalay maxaa ka uleey ma wadiin dowladda xulka ay maartay gurigeeda ugu soo dhaweysay isagina way iga sii jeesto dhabarka ugu soo dhaweeyay daana dhabarka aanu waa kasii dhawaa kasii jeesto waa ka dhaqaaqay gurigeeda baan kasoo aaday maxaa yeelay ninki ma hadha ku ma gudhaa lagu dhigaa ani ana bartiis aan kasoo laabay isagu anigu wax gurigeeda lagu haystaa marka gurigeeda anu maanta waxaan ka taaganahay Itoobiyaan xabad xabadna ka gaarin walaal iga noqon mayso jeer baa waan inaan la dagaalamo saaka laga bilaabaan yiraahdo anigu dagaal baan cilaamiyay arrintii badda markii horta kaaga waxaan ku yiri dal lama iibsan dad dunyada iibsan dal lama iibsan karo mana iibsan karo ya dadka shacab cantooba ah oo ciida lumayim qaymis ba taqaan qaymis laysan ma yaqaan waa cantooba waxaan si aad ba waxa la yiri bacaadka naga iibi oo ciida qaymiheed ma aqaan biyo ya waligeen mana gada mana gada qaymiheed waxa ku gadaan ma aqaan mana gadaayo ya dal ma iibsan waa ma dhinto ma gaboobo ma dhintigoobo waa jooga dadka dhinta oo gaboobaa oo dhinta dalkiisa waa ciid waa maharto iyagu maharto cid laga iibin kara iyo cid laga soo soo gudbin waa in lagu dhinta mooyaan in lagu dhinta mooyaan ma jirto wax kale oo yaraa kan halkan shan taala ka reebi karta ninka yaa nin aad iska celinin oo aan taas ka reebin kaami cashmi dagaalka 77 waa ku jiray yaa ciidanka daraawishtaan ah ciidanka kaaruun waxta kulayay baan dhagax buur ragay 12kii Juulay 12kii Juulay 12kii Juulay ragii dagaalku dhagax buur ka bilaabay baan ahaa xabad dhacada anaa ugu horreeyay yaa sag kaaruun lacagta kulayay baan ahaa yaa qori faarax yaa wax kale ma waxa isaga difaaca ma haysta qori faarax waxa qori faarax kaaruun ka difaacaya warka am xaariye Soomaali waa si qaanaa am xaar hubka sahaysato am xaar hubka sahaysato dagriska sahaysato wax ka sahaysato waa am xaar am xaar waa am xaar yaa Soomaali waa Soomaali waa si qaanaa shan tii hadduusan ka waan toobin anigu maanta waxaan arkay war dheere maanta waxaan gobolkayga iyo xurubaaya xurriga Soomaali galbeed maanta xurriga ugu dhow gobol Soomaali galbeed maanta xurriga waa maanta u saagantay dagaalka anigu kama soo jeeday aniga afrikaas aan dagaal gelahay wax afrikaas dagaal ana gelahay yaa onrad oo gelahayaan waxaan kula talinayaa ninka soo Soomaali ah ninka soo Soomaaliya oo hal naas kid gaara inuu guntiga dhuqsado guntiga inuu dhuqsado waxaan naf iyo maal waxaan u leenahay naf iyo maal waxaan u leenahay in halkaas aan ugu jeena saaro qoyiga ugu jeena saaro waxaanu kala helaan u leenahay waraf iyo maal waxaan leenahay wal baaba siyaasada waxaan leeyahay casiirka la iska daayo ha guntiga ha dhaseen meeshii haaba kan ha haafteen raggii haddii yar gareeyeen kaca hayle kaca hayraade ciidamada hore wixii ka jooga oo dhaqaaqi kara soo baxa jira soo baxa yidhaahdo nin wala meesha kugu dhow iska rabood gira yidhaahdo meesha kugu dhow waad ka tirsanayd hore u soo istaag jid hore laga rabaa assalaamu alaykum barakatuh. internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.